وركن نقصو قاري يدولدا هدف لو ولباتن يسديد كيلومتر أجرتا دقمدا بردالة قبل كباي يا شيغي إن دقال هالكاسي كود أحمري عيد مدى ديغانك يا حبنا كترسان كواحدة على الشباب إن أقصار هالكا أو كدا شاسدو كلان عيد مدى أو مركي هراء ويرك قادة يكوصو فرتين ساد يوليبا رصاص يسدو كلان قرية سوجرة تضبه قرية أو لو يقان نوعا AK-47 iyo hal qoro oo BKM ah wararka ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa tuulada Daflo ee degmada Bardaale hoos timaada ee gobolka Bay waxa sidoo kale wararka sheegayaan in weerarkaasi ay ciidamada deegaanka ku dileen 9 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyadoona ilaa haatan aan jirin wararka madax banaan oo xaqiijinaya sheegashada ciidamada deegaanka in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaankaasi ciidamada deegaanka ee ka barbar dagaalama ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawishta Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo iyo waliba howlgalo iyo abaabul xoogan ka waday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed gaar ahaan gobolka Bay iyadoona weerarkani la sheegay in ciidamadu ay qasaare ay ku gaarsiyeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa tuuladaasi Daflo ee hoostaga degmada Bardaale ee gobolka Bay war la soo dhigay telefishinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijinayay in ciidamada deegaanka ay weerarkaasi qasaare xoogan ku gaarsiyeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxa ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ay ku doonayaan in ciidamada ay kala wareegaan Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed iyadoo deegaano badan oo ka tirsan maamulkaasina haatan ay gacanta ku hayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyadoona siyaasiinta iyo waliba madaxda maamulkaasi inta badan loogu baaqay in ay dardar geliyaan howlgalada ka dhana Al-Shabaab si deegaano badan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ciidamadu ay kala wareegaan.